munaasabadan oo ahayd mid loo ardayda sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 ee fasalada 8aad ee dugsiga hoose dhexe Waraabe Salaan oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay gudaha dugsigaasi waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee qaybta bariga Soomaaliland Hussein Awil Abdi maamulaha guud ee dugsigaasi Samsam Maxamed Abdi waalidiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsigaasi waxa ugu horeeyntii halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Waraabe Salaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi insha Allah taala gabagabeynaysan marxaladda dugsiga hoose dhexe oo aan 8 sano waxaa soo qaadatay waayo aragnimo iyo aqoon wax badan ku iftiimin doonta waxaan ku leeyahay dugsiga markaad dhamayso secondary baad gelin doontaa saraad gelin doontaa waxaan niyadda ku haysaa halka aad tagtay inay tahay meesha aad ugu tagayso aqoonta dhabta iyo aqoonta aadka u fahfaahsan ee ardaygu uu mustaqbalkiisa iyo waxa weeyaan noloshiisa dambe wax badan ay u tagi doonto waxaan leeyahay ardaydaana war ammaanaya edabta leh meesha soo fadhida waxaan dareemayaa farxad waxaan la dareemayaa farxad waxaan ahay waalid waxaan ahay macalin waxaan ahay maamule waxaan dareemayaa farxad sidaa wanaagsan edabta leh u soo fadhiya hadalka badin maayo maamulowna wuu ku maadsan yahay marxaladda uu iskuulka ku hayo ee duruufaha ku xeeran iskuulka ee uu ku hayo ee uu kartidaa muujiyey siduu iskuulka ahaa waa la garanayaa intaanay Samsam qaban ubadka intaa laygamuu joogin ubadka edabtaaliimuu joogin waxaan dareemayaa inay kaga wanaagsan yihiin maamulka ragga ah dumarku inay kaga wanaagsan yihiin maamulka agaasimaha waxaan u sheegayaa waxbarashada isagoo salaaman oo mahadsan caruurta ilaa Hargeysa tacalkeeda hoose ilaa halkaa dhibaato weyn ka haysato waxqabadka koowaad ee xaafadda horta waa taa geesta kale waxa munaasabadaasi intii ay socotay ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay waa iskuul runtii macallimiin iyo arday qiimo leh ay wax ka bartaan waxna ay ka baraan ka waalid ahaan iyo ka guddi ahaanba xidhiidh dhow ayaanu la leenahay iskuulka iskuulku xaafadda uu ku yaallo xaafad koona ah weeye magaaladana ka durugsan adeegyo badan iyo baahiyo badanna waa u baahan yahay iskuulku in badanna waa ka qabiyo ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qaybta bariga ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Hussein Awil Abdi iyo sidoo kale maamulaha guud ee dugsigaasi Waraabe Salaan Samsam Maxamed Abdi oo halkaasi ka soo jeediyay hadal kala duwan waxaan xafladda maanta u qabsanay waxay ahayd xafladda caadiga ahayd ee loogu talagalay sanad dugsiyeedkan sii dhamaanaya ee 2018-19 xafladaasi oonu kusii sagootinayno ardadeeda fasalka 8aad hadduu ilaahay ka dhigo ardayda fasalka 8aad oonu rajaynayo inay gaadhaan guul qurux badan hadduu ilaahay yidhaahdo oo ay ka gaaraan imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedkan hadduu ilaahay ka dhigo sanadkii dhowaa waad ogeydeenoo waalidkii way la socdaan ardaydu wax ardayo naga dhacay may jirin taasina waa tuqu aan ku faanaynay maantana waxaan rajaynayaa tii tuka wanaagsan inaynu helo oo ardaynu ay ka muuqdaan kaalmaha ugu sarreeya ee imtixaankan soo socda hadduu ilaahay yidhaah taasaan u qabsanay xafladda xafladdan ujeedadeedu ay tahay inaynu ardayda sii dhiirigelino sanadkan ka baxaysa fasalka 8aad ee sekondariga u gudbaysa sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno toddobaad ka hor bay maamuluhu ii sheegtay in xafladdan ay jirto ilaa maalintii maalin walba soo qaraacayo waxaan lahaa xafladdii soo ma jirto taasina waxay qiimo u yeelaysaa ardaydan iyo sida wasaarad ahaan iyo gobol ahaanba ay noogu wan yihiin wasaaradda waxbarashadu wax kale kama shaqayso waxay u shaqaysaa ilaa wasiir agaasimeyaal gudoomiyeyaal shaqaale dhammaantood waxaan u shaqaynaa ardayda iyo sidii u heli lahaa waxbarasho tayo leh waqtiyadan iminka u dambeeyey waxa aad iyo aada iskuulladii iyo waxbarashadii loogu tallaabsaday bal in horta tayada waxbarashada wax laga beddelo ubadkan dhalay iyo waalidiinta iyo dadka iskuulka ku xeeran iyo deegaanku sida ay ugu baraarugsan yihiin waxbarashada waxaad haysataan jawharad baad haysataan
maamulaha iskuulku waa jawharad waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhawaan adagtay dhibaatooyin badan oo iskuulka ka jira markastaba wayna la socodsiisaa xaaladda iskuulka gelin horiyo gelin dambeba kama rawaxdo macallimiintu waa la mid keliyata waxaynu ugu ducaynaynaa in ilaahay waxay uba taa gashatay uu miisaanka xasanaadka ugu daro ugu dambeyntiina ardayda fasallada sideedaad ee dugsiyaasi ayaa waxay shahaadooyin sharaf ku maamuuseen macallimiintii inta badan ku soo tabacay ardaydaasi xariir maxamed kosaari star tv hargeysa